personally hadii caaw saddex dibcod lumiso kooxda Real Madrid joogin ba galisa Real hadii Liverpool aftaqaanto Barcelona waxa aftaqaana Real qoonkeega noo lagu ciyaadaya Camp Nou de shalaat ala gool ba filayna shalaat ala ina bidtole ina ma caaw xasanade lixdi kulan oo dambeeyay hal match ba naga badiyan inkastaan qaraacnay matchkii hore ina ciyaarta horta ku dirdirnaa Barcelona saddex iyo ibr uga yareen minuu maaru macaan nigiteen baro soo xidhay ciyaarta caawa ciyaarad u xiisa badan ayaa dhaxmari doonta kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ciyaartan oo ka dhici doonta garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona ayaa labada kooxood waxa ay kala sareeyaan 9 dhibcood oo saafiya kooxda Barcelona ayaana ku hoggaaminaysa 9 dhibcood oo saafiya horyaalka dalkaasi dad shacabka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay reegooda ka dhiibteen ciyaartan ee cid ay guusha u rajeynayaan neew ciyaarta caawa hadaan saadaaliyeen iyo horta waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan waa ciyaar klaasika waxaan ku waa ciyaar Camp Nou lagu ciyaarayo Barcelona laba kulan hore naga soo badsaniyo maanta waxaan doonaynaa caawa inaan Arsenal doonaynaa way naga go'anta hadaan caawa badanna horyaalka waan tartamaynaa neew la liiga waan tartamaynaa neew laakiin hadii caawa laga badiyo horyaalka la liiga sasa kaga hadaynaa neew ciyaartaas waa ciyaar klaasika ciyaar aad iyo aad u xiiso badan xamaasadeeda wadato weeye taageerayaasha Real Madrid dhamaantood waxay sugayaan inaan ciyaarta horta ku dirdirno Barcelona saddex iyo ibr uga yareen minuu maaru macaan nigiteen baro soo xidhay ciyaarta daawashada nigiteen baro soo xidho si macaan baan u daawanayaa niyo barxadan u fadhiisanayaa niyo markay soo dhacdo marka ciyaartaas waa ciyaar El Clasica aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa niyo Barcelona reer Barcelona taageerayaasha reer Barcelona waxaan leenahay niyo saddex iyo ibr caawa nagu kaaleen saddex iyo ibr iyo Camp Nou ayaan idinku ayaan idinahayna caawa kooxda Real Madrid ee caawa Barcelona ciyaarasa anu horta waxaan taageeraa Real Madrid waxaan aaminsan inay koox laacib tahay ay kooxo hoodan iyo ugu sareeyso marka caawaan ku tumanaa kooxda insha Allah ciyaarta caawa klaasikada ee ka dhacaysa Spain derbi klaasika la yiraahdo ciyaarta waxaa lagu ciyaarayaa gadada magaranaysa Barcelona filayaan ayaan maleynaya labada kooxood waa laba kooxood oo aad loo sugayay ciyaartooda laakiin anigu taageer ahaan waxaan taageersanahay Barcelona ciyaartaasna waxa ay ku dhamaanaysaa 3-1 ay ku dhamaanaysaa taageeraha kooxda Barcelona fiska Catalonia caawa hadda saadaalintii ka dhiibto waxay ku dhamaanaysaa 3-1 hadii la yiraahdo kulanka caawa El Clasico ee Barcelona iyo Real Madrid hadaan ka dhiibto falqeynteeda hortaan waxaan ahay Liverpool baan taageeraa kowdi marka Real Madrid la waati magaranaysa champion naga reebtay marka kooxasi waxaan la aad bin ogaad tahay xagga Barcelona ka samarnaa marka hadan saadaashada ka dibto waxaan ku saadalinayaa 3-1 12-ka waxaan filaynaa shaala guldi san league oo sii dhaaday sano 9 dibcoodanka ku haynaa shaala macbada champion ka diidina shaala tacyaatas niyo en ma hadan aad u qacsan ka naga maqnayn oo noo ciyaadayde ciyaadtaas oo lagu kala bidiidiyay kaliya ay tahay ka ciyaadaan waa oo baas dheh laakiin deesha Allah taala bidito garoonkeega noo lagu ciyaadaya Camp Nou de insha Allah taala gool baan filaynaa insha Allah taala inaan bidito le inaan ma caawa xasanade sidii awal badde imiga laba kala isko ambitina ku hayna ya insha Allah bas noo caawa gool xasanay wali baan garoonkeega joognade liigana si dhaasna insha Allah taala iyaguna dadka leeyahay ogto dhaawacyada champion maanta do Benzema kala de xibiga iska ciyaatada waa ku dhayda dhaawac ma la insha Allah taala sasaan gool ku filaynaa ilaa iyo limadeed waxaan taageeraa Barcelona waana ku rajo weynaa dal ka dhigo sida qabo inay badin doonto Barcelona sababtoo ah dee waxaan soo tagnaa ciyaaro badan iyo wacdaro badan oo ay ka muujisay dee xuraa Real hadii Liverpool aftaqaanto Barcelona waxa aftaqaanaa Real marka Barcelona caawa way guuldi labada kooxada caawa ciyaaraya klaasiga waxaan taageersanayaa horta kooxda Barcelona marka waxaan qabaa kooxdaas inay ka xoog badan tahay Real marka aan rajaynayo insha Allah goolba rajaynayo inay caawa guuleysato horta anuu waxaan ahay taageeraha Real Madrid El Clasicadana wallahi horta inkastoo ay 9 dhibcood nagaga hayso in kooxda Barcelona haddana la liiga maanan rajo dhigin oo taageernimada waan la garab taagan anagu Real Madrid lixdii kulan oo u dambeeyay hal match ba naga badiyan inkastoo aan qaraacnay matchkii hore wallahi guul aad u ballaaran baan ka sugayaa go caawa anagu wax rabnaa inaan bandhig aad weyn la nimaano haddana hay taageerayaasha kooxda Real Madrid horta kooxda Barcelona horay ka 9 dhibcood ka gaabisa in caawa yar horay ayaa jaarayaan marka anigu waxaan fikir kaga islay in ciyaartu in kulayde waa laba kooxood oo in kooxda Real Madrid ciyaartu way wayba jooga sax marka waxa jirta in kooxda in Barcelona hadii caawa saddex dhibcood lumiso kooxda Real Madrid joogin ba galisa
مركا عيارتانو وطن سوالي وحصلي خير ميد بعوا بدير سو جميل صدق هذا بطل قانصا خالد علي إسماعيل سي بي اي تي في هرقيسة. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طوم بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها